wararka naga soo gaaraya qayb ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhaxeeya laba beelood oo walaal ah oo ku wada nool gobolkaasi uu ka dhacay, waxaana dagaalkaas la soo sheegayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyaha telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Beledweyne, Khaalid Maxamuud Ilkacsi ayaa warkan ka soo diray Beledweyne. Tirooyin aan la xaqiijin oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay dhulka miyiga ee hoosaga degmada Mataban ee waqooyiga gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Baanyaale, kaasi oo u dhexeeya laba beelood oo walaal ah oo ka soo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha dalka. Maamulka cusub ee degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo iyo Sheikh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalkaasi, ayaa sheegay inay ka xun yihiin, waxayna ka codsadeen waxgaradka labada dhinac inay joojiyaan dhiigga daadanaya kuna beddelaan wada hadal iyo gogol nabadeed, iyagoona dhanka kale fariin u diray maamulka Aluusuna ee gobollada dhexe si wadajir looga qayb qaato joojinta colaadda ka soo cusboonaatay deegaankaasi. Waxaan baaq u diraynaa taylo dhaan ah dhibaatada xalli ka dhacday Baanyaale ee degmada Mataban. Waxaan ka xunnahay dhibaatada xalli dhacday, aad iyo aad aan ugu tiraayaysannahay. Waa dad maaragta ehel ah oo labada dhinac walaalaha oo isdhalay. Dhibaatada ka dhacday aad baan ugu xunnahay. Labada dhinacna waxaan ugu tacsiyeynaynaa waxa alla wixii wax ku noqday. Waxay ahaayeen shahiidaan xaggiisay ka noqotay. Inta baaqiga oo haarsanna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas iyada ah saacadda sidaas ay ku joojiyaan dhibaatada dhacday. Fidna wax ay keenaysa ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفي إلى أمر الله. محاله باقي علماء الدين كخيارة عقاشة نبضون هذا سياسيين ما مولد كجرة قبل كهيلان إيو قبل هذا بحي وحاله باقي إلى أهرين تاسيادة أستاغان أنا قد كنا كما مولهان قبل كهيلان وحان سوجيدنا إنا أنه أستاغان نهي baaqna u diraynaa in arrintaas iyada la joojiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhayr wa ya'muruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaa'ika humul muflihuun. War munkarka haddaana gacanteena ku suulinin oo afkeena ku suulinin, dhibaatadaasi way taagnaanaysaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud inay akhyaartooda iyo culimmadooda iyo dowladooda maamuladooda inay arrintaa u istaagaan. Sidaasoo kale الله سبحانه وتعالى وحوليه ولقد أهلكنا بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. إلهي وانا قبل القادم إياه الدين مع الإلهي إنكم شكرين وينو مركو حان لينا هاي ولا على يارو دقال كهل الجوجيو دقال على وضب يارو ولا راحو دقال ما ناشاس وحان لينا هاي لبضب نعبا دقال كالجوجي دقال كهل الجوجي دقال بيبا كل تقول كو مرد شو مركو ما مركا لسنن وحان كو عسنين إن دور كو دعيقاتان anaguna kama amulahaan wixii anagana qorsheeyo duurkiina qaadanaynaa. Dhinaca kale, odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka ayaa nasiib daro ku tilmaamay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Baanyaale ee gobolka Hiiraan, kuna baaqay in la joojiyo colaadaasi. Halkaana waxaan baaq nabad ugu soo jeedinaynaa beelaha ku dagaalamayo baadiyaha meesha ay la yidhaahdo magacayda Baanyoolay, deegaanka Mataban. Waa ilaa raajaceen. Waxaanu leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij qalad ku dhacay. Dadkaasi reer guurega masaakiinta ah waxaan isu keenay waxa weeye abaar weeye daad dagaal kale ma mudno. Shaydaan baa maxaan ku leedahay dhexdooda maray. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Intii nimanta Allah u naxariisan leenahay, inta dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaanu baaq u jeedinaynaa labada beelood meesha ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay dagaalka joojiyo. Waxaan idinka cusanayn laakiin aad joojisaan dagaal. Wiil ku dhintay wiil kuma dhasho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dagaalkaas ka dhacay degmada tuulada Baanyaale. labada beelo walaalaha ka dagaalameen dhimashay dhaawac samaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaas ha la joojiyo, ha la joojiyo. Anoo ku hadlayo afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leeyahay dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaal daba yoosa dhicin walaalayaal. Waa dhalateen abtiin iyo isnaa tihiin. Dal kale ma lihin, dad kale ma lihin, diin kale ma lihin. Yaan la isdilin, yaan la isdhibaataynin, ha la isla daaqo. Wixii dhibaato ahoo insha allahu bidnillahi kariim meesha ku jirana dhaqanaan ku xalinaynaa. Baanyaale diyaarka ka socdo dib iyo soo kicin.
كأوردنير أهم وحن ديار إنه هاي إن البرنامج كاس أسرع أسرع الله ليسيد لو جوجي كرو إن لو جوجيو دور كنا نعك قب قادم دهنا وحلا أنا يوردنيره وح ما تقارن هاي إن دجال كاس كل ما يوردنيره وح الله بدر دين عدجال ما يوردنيره دنيره وحن الله ياي هنقولنا هدد كي حابضة هاي حابضة أيه دب كل وشيتا دور لا تسنا حابس وهذين قائد محمد إسماعيل كعسى تلفزيون كسوامال نيوز بلدوين.